siyaasiyiinta soomaaliyeed mid walba wuxuu ku haminayaa inuu dalkan maalin hoggaanka u qabto soo maa ya haddee inaan kubad cayaaraan rabaa isbartoodadina waa dumina garsoorayaashina waa dila shacbigii daawan lahaa lacagta laga qaadi lahaa isbartoodadina waa la laynaa xabad baan u qaadanayaa ma shaqaynaysa muwaadinkii raba inuu dalka hoggaankiisa raadsado ha ku raadsado si dimuqraadiyad ah ha sugo xilka marka uu ka dego dowladda marka waqtigeedu dhammaado ee ha tartamo ee shacbiga hadda u kasbado waa la doodanayaa iimaanka allaha geliyan leh horta waxaan rabnaa isbedelada soomaaliya ka socda kumeelgaar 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 kumeelgaarka ayaa laga baxay dowlad baa soo hogaamisa afar sano dalkan midi labaad oo kumeelgaar anaynba hadda hoggaanka haysa qaababka doorashada ku timi waa ogtihiin qaabka soo socda ma aha kii horo kale ogaada xisbiyaa lagu tartamaya xisbiya haddii lagu tartamaya marka xisbi dimuqraadiyad iyo shacbigu raadsado kalsooni ka abuurto ayuu wax ku raadsadaaye xisbiya xabad wax ku raadinaya mi aqbalaynaa ya horta soomaali waxaan ka rabnaa inay ka waantowdo taas oo qaranka waa la wada leeyahaye adeegayaasha qaranka waaye madaxdu in lala shaqeeyo horta shacbiguna ilaashado isagaa laga rabaa xisbiyuhu waxaa rabaa inay noqdaan xisbiyo siyaasadeed xisbiyo nabadeed xisbiyo horumarineed xisbiyo bulshada u adeega ee aanay naqan kuwa bulshada moraalka ka jabiya ayaamahan waxaan maqlayay xan fara badanoo magaalada ku jirta kacdoon ha la sameeyo jidadka ha la xiro ha la gubo taayaro ha la gubo xaafadaha qaar ha la qabsado isbuaroyin ha la dhigo iyo green line iyo qad cagaaran xamar xankaasaan maqlayay maanaa waala mise wax jira wey waa wax jira lama inkiri karo dadka waxaa ku halaaqaya waxaa la rabaa inay ka waantoobaan haddii kale dowlad iyo shacbi isku duulan laguma aadee gurigaa loogu tegaya gabdhaha iyo hooyooyinka u naxaya meeshi laga keenay ogyihiin soddon sano kadib soddon sano miyaa dibna loo celinaya labaatan sano kadib ay timida waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego dowladnimo inayna ku imaanayn tuugmo iyo baryo iyo salaax dowladnimo xoogay ku timid xamar markay imaanaysa dadka miyaan baryayn sidii loo baryayay sideed iyo toban sanaa la baryaya waa diiday soomaaliya sideed iyo toban sanaa la baryayay maalintaan xamar soo gelayay oon habeenkan af gooya ku hoyday anoo dhulka soo maro ka imid baydhabo magaalada ha soo gelin baa la yidhi magaalada dowladii soo geline buundada af gooyay soo dhaafay iyo buundada balacde hanala xaajoota waxa dhahay soomaali bay ahayn dowlad maa la xaajoonaysa shacbi xoogay ku timida barya kuma imaan xoog baana lagu ilaalinayaa dhiig geesiyaal iyo gabdhiyo ragaana lagu ilaalinayaa ogaada waxaan rajayna cidda u maraysa dowladdu inay dulqaad badan tahan aaminsan anugu waana laga rabaa dowladu inay dulqaad leedahay laakiin markii dulqaadku bato ee loo maleeya inay doqon yihiin madaxdu inayna doqon ahayn inay muujiyaanaa la rabaa yaan lagu sirmin dadka ha loo caqli celiyo guddoomiye batuula halka ka sheegta wiil kasta nin kasta guriga ku soo hoydaa a casho loo karinaaha ilmihii aabbay leeyihin iyo adaad iyo waxaas guryaha kusoo ay joogaan ragga dowladda inay dumiyaan ka shaqaynaayo